gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si adag ugu digay wafdiga beesha caalamka ee dhawaan yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiye Saleebaan ayaa wafdigaasi beesha caalamka ugu digay in ay sameeyaan faragelin ka dhan ah gudida doorashooyinka Somaliland oo uu muran badan ka taagan yahay isla markaana ay xisbiyada mucaaradku hore ugu hor yimaadeen. Saleebaan ayaa si cad beesha caalamka ugu sheegay in uusan jirin sharci fasaxaya in la kala diro gudiga cusub ee doorashooyinka, midaasi oo ay hore u soo jeediyeen gudidii dhexdhexaadinaysay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa wafdigaasi beesha caalamka ku eedeeyay in ay isku dayayaan in ay wiiqaan hay'adda dastuuriga ah ee Somaliland xilli beesha caalamku ay wado dadaalo lagu soo afjarayo khilaafka labada dhinac si ay u qabsoomaan doorashooyinkan muddo dhaafka ah. Gudoomiye Saleebaan oo u muuqda mid ugu jawaabaya fariimihii adkaa ee beesha caalamka ay ku dalbanaysay in xal laga gaaro khilaafaadka soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland iyo dib u dhacyada caadaadka u noqday ayaa waxa uu yiri Somaliland way isku filan tahay wayna iska bixin kartaa kharashka doorashooyinka ee ay ka bixiso beesha caalamka. Ugu dambeyntii dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinkii u dambeeyay soo saaray baaqyo kala duwan iyo fariimo ay ugu dalbanayeen in la xaliyo khilaafka mucaaradka iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka deeriyay doorashooyinka Somaliland ee muddo dhaafka ah.